wararka ka imaanaya gobolka bari ayaa sheegaya in duqeymo xoogan oo loo adeegsaday diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay ka dhaceen xarumo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan daacish wararka ayaa intaa ku daray in duqeynta xalay ee ka bilaabatay buuroleyda calsimaad ee gobolka bari ilaa saakayna ay socotay saraakiil katirsan maamulka puntland ayaa shaaciyey in duqeymahan oo xalay ilaa saaka socday lagu burburiyey saldhigyadi daacish ee buurleyda calmi sakaad lama oga khasaaraha ka dhashay duqeynta marka laga reebo saraakiisha sirdoonka puntland oo sheegay inay gebi ahaanba burburiyeen fariisimihii daacish ay kulahaayeen buuraleyda howlgalkan ayaa la sheegayaa in si wada jira ay u fuliyeen sirdoonka puntland iyo ciidamada mareykanka oo iskaashanay islamarkaana ka duulayo xoogga amni oo laga helay deegaankaasi ee hoos taga degmada isku shuban ee gobolka bari